Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa maanta ka qayb qaatay helitaanka walaal Islaqaan oo laga fuliyay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Xogeyaha maamulka iyo maaliyadda guddiga, Sayid Cali Muxyiddiin, ayaa sheegay inay ka qayb galeen barnaamijka Islaqaan oo lagu dhisayo xarunta hooyooyinka iyo xurmaha kale ee burbursan. Muuqaalkan idin muuqda waa guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka oo saakay barnaamijkii Isxilqaan wareeggiisii 15-aad ka fulinaya guriga haweenka ama hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed oo run ahaantii markii hore waxaa xubnaha guddiga maanta ka mid ah xubnihii markii hore howlihii Isxilqaan ama iskaa wax u qabso wax ka dhisay baa maantana ku jira howlaha Isxilqaan. Run ahaantii waa nasiib aad u wanaagsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka ama guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka 16-kaas wareeg waxaan ka soo 15-kaas wareeg waxaan horey uga soo qayb galnay tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda. Taariikhdan way qoraysaa, waana la og yahay, waxaana hadda diyaar u nahay haddii Alla idmo wareegyada soo socda kan 16-aad iyo kan 17-aad iyo wixii ka dambeeyaba oo dalkaaga dhiso ah inaan ka qayb qaadanno, maadaama aanu ka mid nahay guddiga madax bannaan dib u heshiisiinta qaranka. De waxaan ka mid nahayba dib u heshiisiinta qaranka meel loo dhaafiya maba lahaba, dalkaaga dhiso haddii lagu darana waaba dhammaystiran tahay. Cali Cabdicasiis Muqhtaar, xogayaha guud ee guddiga, ayaa sharxay ka qaybgalkooda oo lahan abogaadin leh in aan halkan mahad Ilaahay ka soko uga soo jeedino madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fikirka Isxilqaan lahaa. Mudan madaxweyne u jeedaa taladaadii iyo fikirkaagii wuu shaqeeyey wuuna shaqeyn doonaa. Diyaarna waxaan u nahay sidii aabbayaasheen uga soo shaqeeyeen Isxilqaan in anagana uga shaqeyno. Guddi dib u heshiisiinta qarankana weligiisa heegan wuxuu u ahaa inuu qabto awaamirta madaxda dalka, waana qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb qaadanno wareegga 15-aad ee Isxilqaan. Cabdicasiis Haykal, Raadiyo iyo Telefishinka Sete, magaalada Muqdisho.